mamuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay mamuqato heegan dalka waaxda caafimaadka la galiyay aniga wuxuu arkayseeno in aan kala deerka waha wuxuu dhintay daraatoore xumadaas oo dhintay goolaha ayay isaaka wuxuu furmuwaayay kooram laan shalaatoore gooluhu wuxuu furmuwaayay kooram laan xildhibaanada bar kamida waxa haleena xumada waxa ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga barayna dadka xaaladda caafimaad darro ay la soo diristay ee xumada dalka ka qaraxday ay haleeshay ama xaafaduhu ha joogan ama xarumaha caafimaadka hal la keene inuu ilaahay caafimaad sare aan siiyo naftu inay joogto iyo inay baxdo oo wax ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xidhan laakiin nafta bini'aadamku waa hadiyadaha ugu weyn ee ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka ugu deeqay dhowrideeda iyo ilaalinteeda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay hadba cidda xilka haysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kacleynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaarsiisay dadka soomaalilan guud ahaan gaar ahaan gobolka maroojeex oo xaafad kastaba gashay dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadka qabato laakiin barta waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan dowladnimada dunida dadku waxay u samaystaan in daryeelkooda nololeed ay dhowrto dadaalka dowliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa meesha totally waa ka maqan ummadda Soomaalilan marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 4 milyan ku dhow 2 milyan oo ka midi waxay degan yihiin caasimada cusbitaalka keliya xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa ka ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen adeega cusbitaalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen waxay dadku wariyaala soo tabinayseen emergency-ga cusbitaalku inuu buuxsamay banaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayay inagoo dowladnimo sheeganayna 2-3 sano jirna kaariyoolayaal la saaray waxaa soo tabinayseen in cusbitaalkii buuxsamay waxaa soo tabinayseen emergency-ga hortiisa inay dadka jiifaa waa xaalad xanuun badan bal waxaa sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caana yar ku iibinaysa ama hooyada danyarta ama aabaha kaariyoon la wada ay xumadaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato marka geerida laga yimaado inta qof ay ka saameynayso xumadaas iyo kharashka dawey ku baxaya ma bixin karaya ilaan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaado caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo cusbitaalka marka la tago kaanoolaha lagu mudayo qofka waa lacag emergency-ga marka la geeyo farmasiga waraaqda lagu goonaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag waxaad marxaladaha noocan markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo degdeg ah heegana dalka la geliyo waxay ahayd in dunida baaq loo diro waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo intiba meesha ka baxdo waxaan bogaadinayaa oon bartan ka hambalyeynayaa maamulka macalimiinta iyo madaxda jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas-uuliyadda saaran oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyey bogaadin bay jaamacadda Hargeysa mudanta xarumaha dadka loogu adeegayo gaar ahaan wasaaradda wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dhararkay leeyihiin waad arkaysaa kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa dalka roob baa ka daayay biyo fadhiisina badan baa jira goobaha danyartaa xaafadaha danyarta haddaad tagtaan ballayaa ku yaalla ballayadaasi ka qarxaysa ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay
ما موقته هيجن دلك واحد يعرف ماتك اللي قليه ما موقته جدي مدحونه وما جعابي وح موقته دتك أول لمن يا مالين كستة إن تربيل يجين حمد أنا جا ودنا كيسينو إن كلا دركه وحوله دنتي درت وراء حمد داسو دنتي قولا هيجي ساك وحوله فرموي كورم لان شرط وراء قولوا وحوله فرموي كورم لان حلي بعنا دبر كمدا وح هلنا حمد حددا قولا هيجو يخري أم بلاس كامك قايلين يا وح لقيا بع أكتر نمر يا إنه وضع قف إمرجنسي وحمد داسي حلاش dadku waxay noo doorteen waxaan u metelayna waana noo hadalna waana wixii qalloocana aanu toosino aan hospitalka Hargeysa corona virus task markuu qofku baxayo wax laga qaadaa qofkii $40 maalintii marka ugu yar tahay waxa la baaraa 300 oo qof 300 oo qof oo laga qaado $40 وصدق هي طبعاً كون يشان بقى له دولار بمعرفة عزبة القصاص على هدي بشيل لغو دفتر قال لي هذا صدق عشاء لغو دفتر صدق هي طبعاً كون يشان بقى له دولار وأفر بقى له كون أو دولار بشكل ياته أي أفر بقى له كون أو دولار وصاص على عزبة الكارجيز مركز لغو دفتر لبيه طبعاً بلاده سنة كيا وأفر مليون سداد بقى له يلحقن كون أو دولار صدق سنة ده كورونا فيروس سعودي لعقتها كسو حراتي وأفر يتبن مليون شم بقول يسديتن كونو دولار أفر يتبن مليون يشم بقول يسديتن كونو دولار قسند الدولة دكو مدعا ميسانية دي قولها أن الهور كياني مالنتي نوتولا وسارد أي صوت ديارسي وسيرك إذي كأرك يوان ويدين يوم ميسانية دو درس كوميتر مال أي لعقتها سيقباتو حانتي دور لحساب تمي أو صو ساري بل حانتي دور كاتلان اي قرنك oo 14 milyan ee dollar imsi cusbitaal bedelka u dhisila kaariyoonayaal hooyooyinka laga qaaday marka lacagta kale miisaaniyada qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado marka laga yimaado ta hay'aduhu ay ku kabaan international NGOs ku bixiyaan WHO oo kale income support ka yearliga ay ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka lama qiyaas karo 14 milyan oo dollar ba ood weyna idinku soo tabineysan iyadoo meedka mara waxad lagu babinayo talaaga lagu rido lalay 14 milyan ee dollar ayaa hospitalka Hargeysa soo tabineysan iyadoo qeyla dhaan ay ka socoto blood bank qaybta dhiiga kaydka oo 12 habeenimo 20 qof hal qof uu shaqeynaya oo hospitalkii shaqaalihii iyo xarunta adeega maxay tahay kaydka dhiigu nooca aqlan wa sharcan wax la aqbali kareyn ma wax laga aamus kareyn ma kana aamus meen waanu ka hadlayna dadka 14 milyan ee dollar ka sariir la ee ka cusbitaal la ee ka caafimaad la ee talaagid mid lagu rido kala ee maxaa tahay qaybti dhiiga qeyla dhaan cusbitaalka ay ka imanaysa kala wax la duu qaadan kareyn ma dadka macaan kale ee dhiikar kale ay ku dhufato xumadaasi markaba way dhimanayaan dhimashada waa wax ilaahay gacantisa ku jira cidna lagu canaanan maayo naf baxaysana qof ima joojin karay qofna naf baxaysa ma gelin karay laakiin dadaalka dawliga iyo diyaar garowgu waa mid meesha ka baqan waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay heegan buuxda dalka la geliyo in dunida loo sheego xanuunkani inuu saameeyay bulshada Soomaalida in haddii xukuumaddu ay tahay kari weyday dadka kale ee dunidu hay naga taageeraan xaaladeena caafimaad degdeg gurmad loo sameeyo wariyashinaas ku dhacaysa gala faraysa ummad cid ay ka tageysa ma jirto qoolihi wataa u xiran aad arkaysa waaxda dawladda hoose iyo shaqaalaha dawladda hoose way dadaalayaan runtii wacyi gelin bay sameeyeen gudoomiyasha waaxaha dawladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku haday kaashato qaybta hay'adinka dawladda hoose in la wada buufiyo hudheel kasta in la buufiyo meelaha public la isugu imanayo waa mas'uuliyadaha wasaaradda caafimaadka saaran ومسؤوليته وزارة عفوا كسارة. شركة إسكارسين تعسرقاه سونتل أبال مرنتها مع ميل نقو ملكيلي
in ka badan 14 kun oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxa kamida 830 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxeysaa 1500 ilaa 2000 kun oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxa kamida lacag kaasha mobile Samsung ah iyo xidmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobolada dalka